waa hordhici kaftanka siyaasadda oo soo bixi doona berito ah axad ama sunday. Bal haddaba intaynan aynan barnaamijkaas oo isagoo kamila aynaan arag, bal marka hore si aad nala socotaan, bal marka hore kusoo dhawaada cali xaraari, bal wuxuu barnaamijka uu maanta inoo soo bandhigay. War cali, kusoo dhawaabaaanwaxaan kusoo qaban doonaa haddii eebbaha awoodila ogolaado sax qulqulatooyin iyo shaqaaqooyin ka taagan ganacsatada reer Boosaaso oo khaad ka taagan heshiiskii lala galay shirkadda DP World uma baahnin shirkad, annagaa lacagtiina ku dhisanayna dekada, laakiin shirkadan anaa ka qabto. Qodobka oo faahfaahsan ayaa ku jira. Waxaa ku jira dhinaca Soomaaliland markaynu eegno, iyadoo maanta uu madaxtooyada gurigii ka baxay axmed silaayo waxaa soo geli doona muuse biixi oo madaxweynaha cusuba, hargeysa ayaa la ciriiraysa dad doonaya inay ka noqdaan xubno ama wasiiro dowladda muuse biixi. Waa buuxaa muuse biixi dowladdiisa waxaa ka maqlaan doontaa nacamlayaasha haddii ilaahay ku run yahay iyo dadka guuludaya qulooyinkaas ma soo geli doonaan. Waxaa si xaal loo siin doonaa xisbiga wadani jagooyin muhimwaxaa dhici doonta xaflad 14 bisha December madaxweynuhu uu kala wareegi doono madaxweynihi hore, laakiin arrinta qosolka waxa weeye sayliici oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa iminkana ah madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland. Xafladdiisa marka waxaa la odhanayaa madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliland ee hore oo xilkii ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenka cusub, waa isla hadlay wasiir sayliici taasaa waa dhibaata. Marka waa sayliici sayliici ku wareejinaya. Waxaan eegi doonaa magacyada salaadiinta iyo boqorada Soomaaliland ayaan labadaa qodob maqsa, laakiin qodobo badan oo wararka Soomaalida ayaa ku jira. Waxaa kaloo aan ku soo diri doonaa ninkii ugu codka xumaa ee finaa sheegta Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey baraha barkulanada internetka Soomaalida buuxiyey oo muxuu yidhi taro uu sheekeynaya ka sida ninka kaka bal mid yar in yar bal noogu dhufo bal dadku adigana waa kaa codficnay isagana waa kacodficnay maanigu aniga waa lay dalbaday sanadka niyo yarka waayaanu diyaar ma lahayn, lakiin dad khasbi wuxuu ku jira waxaan kusoo qaadan karaa hees u tiriyey wax milahaas ka lahaa yemyem dhiyemyem waxaan ku qaadi jiray hanuuniya qaadi jiray yemyem uu dhintay ilaa unaxariis wuxuu odhan jiray markaa midhu waxay ahay durduriyo xareedii duubiyo ogbaadii talalnimadaha cadarkiyo dhibiciyo daruuri ilalalalo waa beri hilaacay wankamaanaliyo daala aragtideedaay dayaxiyo xidigaho nuurka isku darayo dhararam dusha rub la dhacayo daa uusla moodiyey tirimaadka laabtiyo dhow wadii naftaydaay dadka taanka doorteen dareenkayga siiyaay xubna dabacsanle weeyaan waa kaftankii siyaasadda oo barnaamijkii kamila uu soo dhegi doono xadda beritu annaga iyo cali kaayaga hees fiican kaayaga cod fiican shacabka ayaa kala saari doona. Waxaan leeyahay inta dambe waa soo socotaa
waadna axad aad arki doontaan bal idinkaana kala saaraya aniga cali kaayaga cod fiican yaa dhakadhakaa iyo dhukudhuku ma garanayno ay tahay